magaaladan waxa la yiraahdaa amaan ma ahaan jirin inay noqon weydo way is ognahay dadkii magaalada ka dhigay dadkii baa dadkii isku madoobeeyay soo saas ma dalalkii dhacay soo anagu isma dil jirin yaa been baa uu sheer jirno mid bay daba ka dhigayaan dil wala xaqiiqada loo gaar annaga isku madoobeeyay jirna afka isku madoobeeyay runta aan isu sheegno ninka xunaa iska qabanno inta wanaagsanna aan gacan siinno waxaan u baahanahay magaaladan sida ummadaha kale u nooliyaa u noolaano aniga madaxtooyada ilaa hadda intaan soo mara aada u dhibsanahay jidadkii o dhan baa xirmay noloshii o dhan aan la adkinaya inaan dhaqdhaqaaqin igu kalifaaya marka dambe waxaan rabaa anoo dabiicii oo gaarihii la socda inaan imaado meeshaan u socdo maxaa waxaanoo shida a loo gelayaa marka maxaa keenaya inaan kala baqno oo meel walba la xiro oo meel walba askari taagnaado waxaan u baahannahay inaan mar labaad si dhab ah social contract loo galo dalkan aan wada ilaashanno waa naga badan yahay waa huwaa dadka yaryar ee mararka qaarkood nolol ka raadinaya silaca iyo rafaadka iyo buuqa wax ka fiican bay heli doonaan hadday nolosha furfuraan nolosha haddii la furo isbeddel dhaqaalaa imaanaya koobac nololeed baa imaanaya ilbaxnimaa imaanaysa dadkeenni waad ogtihiinoo miyigii waa ka soo gurmayaan magaalooyinkii waa inaan u diyaarina u baahannaha si ugu noolaadaan inaan waxu ubaahannaha tacliintii kobcinno xarumihii caafimaadka kordhinno waxyaabihii ku noolaan lahaa meelihii ka shaqaysan lahaa inaan kordhinno runtii intii yarayd oo hadda dhaqdhaqaaqa iyo jidadka abuurmay dadka ugu faraha badan ee ka shaqaynaya wiil yaro dhallinyaro ah weeye oo waxay sameeyeen mashaariic annagu aan isleenaha waa la qaban karaaba aan islahayn wax tijaabiyo iyo wax weydiiye maba aynisa helin qofkuna hadduusan dalkiisa khibrad ku yeelan dibad kastuu u baxo cid shaqo siinaysa male waxaa la weydiinaya khibrad maxaa leedahay dee ninaan weligiis shaqayn shahaado kastuu haysta macno yeelan mayso laakiin hadduu qofku khibrad iyo meesha uu khibradda ku helana waa degaankiisa iyo dalkiisa marka anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan waxaan rajaynayaa horumarka iyo dowladnimadu dad yar iyo koox yar ma qaban karto in la wada qabtay u baahantay in la ismucaarado oo la kala arti duwanaado xataa dowlad dhiska ka mid tahay waxaan u baahannahay oo adduunka wuxuu samaystay nidaam dadku aragtideeda meesha ku kala duwan yihiin meelahay ku keeni karaan waa nidaamka xisbiyada badan shuruucdeena iyo dastuurkeenana ku taalo qofka mucaaradka markuu hadlo waxaad ogaanaysaa kan mucaaradka dhabta ah waxa uu ka hadlaayo saxda ah waxbaa ka qabanaysaa xukuumaddu cid kasta oo hadasha hay-ado u qaabilsan baa jira oo dhegaysata oo baarta oo qoraal ka samaysa wixii gar ah waxbaa laga qabtaa wixii aan hadda iska hadal tiro ana waxa weeye dee macno ma yeesho laakiin midda ugu daran waxa weeye qofka raba inuu fardembiyeed horumarka ku istaajiyo taas weeye meesha dhibaatada ka imaanayso marka waxaan u baahannahay aragtiyaha kala duwan ha ku dhisnaadaan cilmi dalkeennu hadda wuxuu u baahan yahay marxalad adag buu maraya marxaladda dowlad dhisku wuxuu u baahan yahay midnimo iyo aragti midaysan aragti midaysan waa muhim aragti midaysanna ma imaan karta haddaan la wada hadal oo fagaarayaasha laysugu soo bixin oo doodo aysan dhicin oo dhallinyarada laga hadalsiin oo odayaasha laga hadashiin oo la gar noqon dhaqsan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydyahaaga maaliyadeed